shirka ay si wadajir ugu qabteen magaalada Boosaaso xubna kamida guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee dawladda Puntland oo ay kala hayeen wasiirka wasaaradda dekedda ee gaadiidka badda, wasiirka ganacsiga warshadaha iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland ayaa waxa ay ku soo bandhigeen warbixinta maalinlaha ee caabuqa coronavirus. Xubnaha guddigan oo Boosaaso ku sugan ayaa ugu horreyn sheegay in uusan jirin xilligan wax kiisa oo la xiriira caabuqa coronavirus ama COVID-19 oo laga helay deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in kaydka cuntada ee yaalla gudaha Puntland uu yahay mid kaafinaya shacabweynaha Puntland. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland, Maxamed Cismaan Majino, ayaa akhriyay warbixinta maalinlaha ah ee caabuqa corona. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa inaysan jirin kiis cusub oo la karantiinay maanta oo Jimco ah, taariikhdu tahay 3 Abriil 2020. waxaa si habsami leh u socda fulinta awaamiirtii dowladda ee la xiriirta bandowga mamnuuca ka ganacsiga qaadka iyo hakinta gaadiidka rakaabka ah ee ka dhex shaqeeya deegaanada Puntland iyo gaadiidka rakaabka dadweynaha ee u kala gasho magaalooyinka dhexdooda. Guddiga maciishadda iyo maaliyadda ayaa waxay kulan la qaateen ganacsatada Boosaaso iyo Garoowe ee reer Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha badan oo la xiriira qorshaha saadaasha kaydka maciishadda qutul daruuriga ah. Qodobada guddiga iyo ganacsatadu ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah: ganacsatadu waxay u caddeeyeen guddiga in kaydka maciishadda qutul daruuriga ah ee hadda taal gudaha waddanka ama dekedda ku xiran ay ku filan tahay shacabka reer Puntland bilaha soo socda. Guddigu wuxuu xoogga saaray in maraakiibta iyo doonyaha wada raashinka ee ku xiran dekedda Boosaaso la fududeeyo dejintooda sidii loo dejin lahaa aad loo fududeeyo. Guddiga iyo ganacsadu si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa sicirka maciishadda aasaasiga ah, isla markaana ay si wadajir u kortaagnaad kororka ku yimaada sicirka maciishadda aasaasiga raashinka. Guddigu wuxuu ganacsatada u xaqiijiyey in baabuurta xamuulka ee wada maciishadda kala duwan aysan saameyn doonin xanibaad isu socodka lagu soo rogay, isla markaana wuxuu xaqiijiyey in la hakiyey cashuurta iibka sales taxiga oo ka bilaaban lahay dekedda dhexdeeda bisha Abriil 1-deeda. Guddigu wuxuu ka codsanayaa ganacsatada iyo qayb ka qaataan dadaalada looga hortagayo caabuqa COVID-19 iyagoo la wadaagaya akoonnada dowladdu furtay ololaha si uga qayb qaataan si loo xoojiyo wada shaqaynta guddiga iyo ganacsatada reer Puntland. Waxaa la sameeyey guddi ka kooban wasiiro, hay-adda rugta ganacsiga iyo ganacsatada. Ugu dambeyn, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland gudaha iyo dibaddaba inay ka qaataan qayb libaax sanduuqyada dowladdu ay soo dhigtay oo ah ka hortagga COVID-19. Dhankooda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Fiqi ayaa dacwadooda sheegay in isku socodka ganacsiga Puntland iyo deegaanada kale uu yahay mid caadiya, sidoo kalena ay dowladda Puntland hakisay qaadista canshuurta iibka. Waxaan rabaa hal qodob oo laba qodob inaan caddeeyo. Qodob wuxuu yahay in ganacsiga Puntland sidii horey u furnaa inuu u furan yahay. Gobolladii ay Puntland la ganacsan jirtay maxay ahaytay sidii hore ula ganacsanayso, ha ahaadeen gobollada Koonfureed, ha ahaadeen Somali State, iyo ha ahaadeen dhinacan waqooyiga intaba. Marka wax maadaama aanay jirin cabasho ah dhinac ama yaraan dhinaca maaragtay qutul daruuriga ah in ganacsiga sidiisa u socdo. Qodobka labaad wuxuu yahay sales taxigii dekedda ee dowladdu joojisay, maxay ahaytay waxaa la hakiyey 1-da bisha Abriil sales taxigii lagu bilaabi lahaa maciishadda kasoo degtay dekedda Boosaaso, hase yeeshee laamsamkii la qaadi jiray iyo xuduudaha kale wixii kasoo geli jiray sales tax laga qaadi jiray sidoodii ayuu ahaanaya. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabweynaha reer Puntland ganacsato iyo shacabba dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan akoonka dowladdu furtay
لجولات دجالام يكوفيد 19 كدولة العقب يكشف تبغل كنا عذر كاسيد الدراد ديد ما أنت وما أنت من نمل موجين لها ما أنت وما أنت نسكت دومنان سمين لهن ما أنت وما أنت ده كونه تبرت ير إنه عاون لهن جناح ستة إن شاء الله شرني واحد نوح كيجين عشان كون كيالا ميت كجتة كدجية يميت كصاص عظم واحد كجرا دلب كان سيدا أكتر حاجة بسودو waxa ku jira intii la isticmaalay xilliga xagaaga oo dhan la isticmaalay laha waxa kala ku tarayaa tala in dadka Puntland ay tixgeliyaan ayna qaataan talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay oo ah ka hortaga sala socotaan ba cudurkan ka hortag buu leeyahay daaweyn ma lahan marka mar labaad waxaan idinku baraarujinayaa in talooyinkaas iyo habka looga taxadarayo intaas ba qaataan Cabdirsaaq Cabdulla Faamus raadiyay telefishinka dawladda Puntland magaalada Boosaaso.